wararka ka imaanaya gobolka shabeelaha dhexe ayaa sheegaya in dad shacab ah deegaanka hoostaga gobolkaasi loogu dilay xalay aanooyin qabiil deegaanada laba garas iyo ceelmuluq ee gobolka shabeelaha dhexe ayaa xalay lagu dilay saddex nin oo la sheegay in ay ka ganacsanayeen xoolaha nool isla markaana ay dadku deegaanku si weyn u yaqaaneen dadka deegaanka oo la hadlay shabeelle ayaa cadeeyay in dilka saddexdaasi nin ay ka dambeeyaan maleeshiyaad qabiil oo waliba haybtooda la yaqaano kuwaas oo horey u tirsanayay dekanooyin deegaanka ah oo horey qabiilkooda looga galay biyow lama garas waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee deegaanada lagu dilay saddexdaasi nin waxa uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay dilkaasi nabadoon biyow lama garas ayaa dhinaca kale ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada islamarkaana la tixgeliyo heshiisyadii nabadaynta ee ka socday deegaanadaasi meesha uu dilku ka baxay waxaawaa lama garas iyo ceelmuq baxsaan kale maxaa sishu waa magaras ceelmuqay baxaysaa maxaa sishu ka layda dilku adeema guuro ayaa waxa uu ku dhacay dadkan dad safar oo reyd oo safar oo lama garas usafaa yahay nin hal maato ow hal maatoolo lahay labada kaleysana waa la sida dad baxdeer waa la dida dad baxdeer meesha lagu dilo loobin qabiilaa loo dilay waxa la dilaayo waxaa waaye laba jilo ulmo kara iyo nin agwaaro waa la dilay saddexda nin waxay ahaa laba ulmo kara iyo halna agwaaro ahay nimanka waa baxsadeen maato wateen jidka u galaan ay ku safi jiraan fitimaanka say ku safi jiraan waa lagu ogay meesha loo galay qabtaasoo lagu dilay qadaalkuna ninka wili aad wax lagama geysan dowladda soomaaliyana in badan ayaan xal dhexdigtoo macaasha shikada dhigo a laga tagayo hadda haddii dowladda cilmadii ka qaadan karto waa arkaynaa cabdalla haruuna naga qaban karto cabdalla haruuna aninkan inay dowladda inuu shabaab yahay iyo inuu shacab yahay maqala saaro laama xiiso dagaal waxaa dhacday oo waxaana iga somaliga sumeyna lagu bilaysa macaashii shiiso dagaalo horaa dhaceen haddii lagu bilaystay nabadoon agwaar gaabanaa ay jirin habeen gurigiisa ugu tagaan maasay dagaalaga bilowdeen nin kale iyakana laga dilay halay sii dile geerguday sageenata waxay ka dileen dad ku dilee dadna ku dhaawaceen meeshaasay xisaab ku jeeday ninka nabadda soo socota oo nalayiri guddoomiyaha degmada cadalaa meel yiday waxay yiri inay nabadjirto waxaana adee la fiiray ayaa xalnow soo socdaa ku jirta hadda waxaan ku baaqayaa aninka oo ah agwaar gaabane iyo ugu karaa laysla saaga jiray waxaa la jira cabdalla haruune aninka inaan gala dagaalayn in dowladda soomaaliya waxaana laga dhacay iyo wax ka qaban karta meesha ku baaqaynaa. Madaxdii hore ee qaranka oo uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka iyo maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo nabadeed ka dhex waday beelo walaalo ah oo ay xurguufi ku dhex martay gobolkaasi, iyadoo ay muuqatay natiijooyin hordhac ah oo laga gaaray wadahadalladaasi. Maxamuud Soo Faysan, Shabeelle TV, Muqdisho. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban, ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 gees.